بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد وحن قال لنا قد يدى الشيخ محمد وصوت المهم خير الله سيه قد يدى مرنا أفر سنة جرتو مرنا أفر عشة جرتو مر أفر سنة جرتايو وحسوقا كسعود أفر تاسنو قلبته قبل كسيت مرنا واتيوغو صدن بيصو أفر عشة جرتا وواحد وقتيهين لبدي مقالي كوهاد قلبته قبل كسيت عند فوق يدن لهلا يوحي هوس إيماني إن إلى صبرك يد يد كود قبطان قد يد مركا عنو فردنا عن كار لنا وتاس مركا واحد وي تد كاس هل كاس صبرك عي وحيد تقول إنتي وحيد نول بان ربنا إنا بد بدي نو قيل دان ونحي وحيد نول مركا ما أنت أفرت شيء جوجان واحد جرجارة أو مدة كفلا إلهي هدا مجارين ومدة أنا سداد أكتهين dulka ay ka soo barakeen iyo dhuka ay u soo barakeen waa dul aad u kala dheer waa dul bilaadikada roobna waa daaya waad garan kartaa marka xaaladda insaaniga ay halka taalo walaalil qof kasta oo bilaadana uu garan kara dadkaasi waa dad noqday runtii looma ooyaan bay noqdeen looma ooyaan kama rabna maanta inaan baaq u soo jeedino baaqan jeedinina marka wuxuu yahay walaalaha muslimiinta dhamaan walaalaha Soomaaliyeed gaar ahaan si gaar ahaan reer city waxaan rabnaa dadka in ay u gargaaraan oo ay ugu gargaaraan wixii qof soo barakacay loogu gargaariyo loogu gargaaro qofku soo barakacay waxa uu baahan yahay wixii binaadan u baahnaa baa u baahan yahay wuxuu u baahan yahay raashin buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay hub u baahan yahay wuxuu u baahan yahay sharaac buu u baahan yahay wixii qof binaadan uu u baahnaan lahaa dadka maanta ay u baahan yihiin sadaradid waxaan baaq jeedinaynaa oo u jeedinaynaa ummada muslimiinta gaar ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan hay'adaha samafalka ah iyo reer city waxaan u jeedinaynaa inay ummada gurmad la gaaraan gurmad degdeg ah oo aan barin lahayn oo aan saan dabalahayn in ummada la gaaro heer dir dhawaan soo laamay reer dir dhawa waa raartii Soomaali kilalka Soomaalida waa raartii baa raar hadii la gaarnay waa raartii marka waxaan rabnaa dir dhawa iyo reer city dhamaan ummada inay hormood u noqdaan billaahi calaykum hadii indhi hormood aan noqon waydaan waxaad ii sheegtin cid hormood noqonaysa ummada hadii qof ba qofka ugu xiga uu hormuud u noqon waayo cidda u soo gargaareysa waa kuwi maanta hadii ummada aan u gargaari weyno walaalahayo waxaan la midnahay kuwi dilay baan la midnahay sidaa loo ogaado kuwi dilay ee gowracay ee soo barakeeyay la mid baanay hadii ummada maanta aan u gargaari weyno waxaan codsanaynaa marka shacabka hadii qurbo joog yihiin hadii qaran joog yihiin hadii ururay yihiin nin kasta wuxuu helayo inuu soo gudbiyo xarunta agoomahan uu ku soo gudbiyo xaafadahana waa la dhexmarayaa gobolku siduu u dhan yahay ama kilalku siduu u dhan yahay waxaan codsanaynaa inay soo gargaaraan ay ummada ka qayb noqdaan gargaarkooda xaafadaha haweenka culimada aabayaasha tujaarta waliba inaan hilmaamin nimanka tujaarta waxa looga baahan yahay walaalayaal maanta waa maalintiini maalintii ummada aad gargaari lahayd in weyn maanta ummada ninka gargaari waayo cadawga ugama sokeeyo marka intaabaan ku soo gabagabeynayaa dadkii gurmadka gaarsiin lahaa ee dhalinyaro ahaa ee gudiya ahaa ee aabayaal ahaan intuba way joogaan dir dhabay joogaan shiniilay joogaan Sound City oo dhan bay joogaan marka aad iyo aad baan ii salaameynaa gurmadkaana degdeg inuu noqdo yaa rajaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa ummada islaamka meel kasta ay joogaan salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xaggan waxaan u soo fadhiisanay maanta in aan baaq ka jeedino aan u baaqno walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan islaamku meel kasta ay joogaan dhibaatada dhacday ee ku dhacday walaalaha deggan galbeedka city dhammaantood anoo kala qaadayn intaba garbaciise cadayti tii ugu dambeysa cundhafiya dalna hela ahayd dhammaantood magaalooyinkii ay deganaayeen bay kasoo barakaceen maanta waxay ku jiraan xaaladtii ugu darnayd ayay ku jiraan cundhufa ugu dambeysa iyo dan la helo dadka soo barakacay haddii aan dadku ay arkaan muuqaalkooga hadday arkaan dad baa naxdin u dhimanaya geeri dad baa u dhimanaya naxdin darteed waayo dadka waxaa ku jira curuyaaniin baa ku jira dad cagalaa ku jira dad waxaa ku jira cagacado caruur yaroo ciyaala ku jira waayeelaa ku jira dadkaas waxay fadhiyaan bacad dhagax bay dul fadhiyaan dhagax kulayl cadceedu ay ku dul dhacayso roob iyo
iyo qorax ba dhax fadhiyaan shalayna waxay ku dhax jiraan nimcad bay ku dhax jiraan guriyo ga dhax jifeen kolka masiibada dhacday waa masiiba rabaani xagga ilaahay bay ka dhac masiibada qof bila aadana masiiba ma dhacdo ilaa iyo gacantaad wax ku kabsato mooyaan kullay dhibaatoan dhacdo way dhacday laakiin waxaan u baahanahay dhammaan dawladda deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka 93 degmo waxaan u baahanahay war in loo gurmado umadaas aan u baahanahay maanta gargaar bay maanta walaaluhu niga rabaan sidii shalay toola aan ni garab taagnaa markaad abaarta ku jirteen intaayo degmo markay abaar ku jirsay la isku garab taag iyo maanta loo baahan yahay in loo garab taagnaado waa in umada runta loo sheego war shabaab baa shalay iskaga gurmanay war abaar baa la iskaga gurmanay war ma dhibaatadan dhacday darteeda maanta la iskaga gurman leh war masiibadan dhacday berri meel kale ku dhici doontaa war tan dhacday berri toola meel kale ku dhici doontaa maanta adigoo gurigaaga ku dhex jiray kugu dhacaysa war waxaan oranaynaa walaalaha islaamka gaar ahaan soomaalida meel kastay joogaan qurbaha joogaan dal iyo dibad meel kastay joogaan war maanta walaalo waxay nooga baahan yihiin gargaar bay nooga baahan yihiin war waxay cunaan bay nooga baahan yihiin war waxay ku seexdaan bay nooga war guriga ay galaan bay laayihiin war masiiba ku dhacday ha loo gurmado umadaas war baaqayaga cidda uu gaadhay ilaahay intaad ka baqdeen ha loo soo gurmo dadkaas qofkii qarshi keenay ha keeno qofkii kilo bariis keenay kara ha keeno qofkii shilin jeebkiisa ku haya maanta kala hagarada walaalkii masiibada ku dhacday inay kugu dhacdo adiguna berri toola fasho waxaan soo laamayaa diridhaba diridhaba waa xarunta dhan ee soomaalida soomaali oo dhan baa diridhaba degan waa xarunta maanta la iskaga gurman karo waa maalqabeen kasta meesha uu joogo war dadkan maalqabeenada lagu kari laaya baabuurtooda laga kireeya war dadkan maalqabeenada walaalka u gurma laga kari laaya war berri toola adigana gaadhigaaga masiiba kaaga dhaco ubadkaaga masiiba kaaga dhaco war meedood u carartaad waaye war maanta ta dhacday tullo laisugu naxariisanay maah waa maalintii hooyiyo aabo kale caymaday war ubad baa la laayahay ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin la laayahay war dad waxaa la laayahay curiyaaniina meel lagaga yimidaa la garan laaya war dadku ilaa iminka way dhalan habaabeenoo meel alla meel ay ku wareersan yihin baa la garan laaya war ummadda cidlada jiifta ee casbuli ilaa berhiweynes daba jiifta war ummaddaa gurmad bay nooga baahan yihin walaalahayo maanta haddaan gurmooyno berri toola ma gurmanayno waxaan leenahay walaalaha islaamko war meel kastaa joogteen kelmadeeda haddayna soo gaadho war ha loo gurmado war ha loo gurmado war ha loo gurmado dadka gurmanayowna waxaan leenahay war ciddii wax keeni karto hoyga agooma ha lagu soo hagaajiyo war ciddii wax bixin kartayna war guddiga dhallinyarada ee culummada leh ee waalidiinta leh hooyinka ha lagu soo hagaajiyo war qof kasta maanta wuxuu ku jiraa shaki buu ku jiraa qof kasta maanta uu bacaysan yahay lacag isagoo hayuu ku leeyahy wixii meeshii ma gaadhayo war maanta waxaa la ballan qaaday meeshii waan gaadhsiinaynaa walaalahayo qarshigiinna ha la bakhaylina soo dhiga waxaad haysan dhiga war ummadda ha loo gurmado war anu intaasaan odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ka baxano